maalin maalmaha ka bidaan waxaan go'aansadnay inaan xaaskayga u sheer inay hooyaday casuumaad u samayso aad u fiican. Okay, hooyo waa noo imaatuuli. Waxayna noo sheegtumi inay sooma tahay. Midtaa sheekaysanay oo faraxnu dhahay waan sabootiy. Waxay igu tiri yiri, hooyo, sidee gurigan iyo maalinta qiyaamaha? Tacajab. Weydiis. marka wuxuu dhahay waan tacajab u dhahay. Muddo kalaa la joogu dhahay hooyaday maalin kale haddana waxay igu tiri, waa kayf wiilkaygiyo iyo gurigan maalinta qabriga. soo dhawaada saaxiibyaal, waa barnaamijkii aan uga hadlaynay nolosha guriga iyo qoyska oo ay marti noogu ahayd Xaliima Aadan Cabdifalis. Xaliima Aadan Cabdi, qaybta labaad ayaan u galaynaa barnaamijka. soo dhawow, waxaan joognay markaa gabdhuhu badankooda inay guryaha uga baxsadaan reerkooda si ay u xoroobaan, iyagoo ka fiirsanin inay guur u sameeyaan, maadaama noloshoodii laga yaabay inay mas-uuliyaddii waalidka la saaray oo aanay fursad helin ay gurigii mataqaana si xor ugu noolaadaan. wixii guurka cusub qof ina tashibaayay inuu noloshii dhib halahayd ka bato wiriid marka uu helo nolol tii ka qurux badnayd. maca asaf, laakiin waxaa wax laga xumaada ah guurkii inay dhibaato labaad kala foonawaxaa ka mid ah qisooyin waxa jira aan qoray. waxaa jirta gabar waxay ku nooleed miyiga kumaanad waalidkeeday la nooleed, hooyadii aabihii way kala tageen hooyadeeday la nooleed, gurigooda dhibay kula nooleed aad iyo aad. markay jeclaysatay inay huumshito gurigii kale ay ku wareegtay, waxaa loo bilaabay shaqadii mid ka sii daran. akhiiran markay kari weysayna in la dileyno oo la dhaawo iyadii la dhaawo. mararka qaar waxaa dareemdaa oo dadka qaar ay ka hadlaan falisay in hooyooyinka sida ay kusoo koreen ahayd, hadday noqoto noloshii guriga iyagoo yar lagu bilaabay in ay guriga ka shaqeeyaan, hadday noqon lahayd in gudniin fircooni lasoo guday, wixii ay iyadu soo martay inay gabadheeda mariso. taas aadan u jirta, waana mid aad looga xumaado, waana midda sababaysa inaan in badan ka hadlo si dhaqankeenna loo bedelo oo dhaqankeenna dhaqanka islaamka wanaagsan loogu bedelo. maxaa keeni karay kula tahay markaa psychologically, ma xagga caafimaad baa laga yaabaa in hooyada wixii ay soo martay gabadheeda mariso? way dhici kartaa. hadda waxaan tegay waqtiyada ka mid a umalaynaayo 2015 indiyaan tegay, anigana mar walba waxaan xabaarsanahay mawduuca oo bulshadeena dhex yaal. marka aan indiya tegay, horta dhacdo markaas tiilay oo gurigayga dariskayga tiinay oo markaas aan isku dayay inaan on xaliyo midda koowaad, markaan u hormaro wiil iyo gabar isqabo, caruuro yaryar haysto, yacni mar walbana isdagaalaayo, waxaan macquul ahayna isku dagaalaayo. markaa xalkii ka quustay yaan tegay indiya. maalin maalmaha ka mid anoo barafoonka taagan, waxaa arkay aabihii ilmihii la xardadaayo wado, hooyadii say isku lihiin, sidoo kale maamo kalaan la daris ahaynay, iyadiina waan daraaseeyay, ninkeedu u maqan yahay, shaqo la-aan ku dhacday, lacagti yaray aruurisa ilmaha ku dabarayso, iyadii ilmaheedii markaas wiil iyo gabaray ahaayeen waxay noqdeen the best sanadkaas, dadkii number ko ayga noqdeen waxbarashada. marka hooyadan aan lasoo tarbiyeeyay iyo wiilkan isagana aan ka duwanayno guriga aan quushad ku soo qaadan inuu mas-uul yahay aan soo qaadan, marka waxay noqotay in ilmihii cayaar laga dhigto oo kale, waa qoysas hindi ah. ilmaheedii maamadaas ninkeedii dibadduu shaqo u aaday, shaqadii waa laga joojiyey. waxay tiri, waxaan ilmahayga ku bilaa lacagtii la ii soo diri jiray, lacagtii aan ka aroodiyey. gabadheedii wiilka habeenkii oo dhan waxbarashadooda kuushkuursan tahay, hooyadoodu da way haysaa culuuryaan, ilmaheedii waxay noqdeen number one. waa noo soo dirtay sabuuradooda number one. waa hooyo keligeeda. waa hooyo keligeed.
qorshaha ay sameeyso waa hooyo wax la soo baray marka ani kooray macallimaysay oo ay tarbiyadeedu soo wanaajiyay markii hore haa waa tarbiyada awalan bi awalan ilmaha marka aan tarbiyada guriga ka dayacna waxa dhacaysa inaan soo saarno bulshada maanta aan ka cabaadayn madaxtinimadoodii hawnahoodii aan ka cabaadayn marka hooyadan la cabiiriyay su'aasha ay weydiisay waxaan la kulmay aroos aan ka qayb galay ka soo dohday iyo laga shirkeynaa sodohda hindida waxa la yiri iyada la soo dhiba diba iyadana wiilkeeda markuu guursaday u sugtaa say ooga aarsato gabadheeda gabadha loo soo aroosay wiilkeeda uu soo aroosay say sugeysa iyada marka say ooga aarsato wixii lagu sameeyo ku sameeyaynaysa marka meeshaas waxa jira idinkan ama meeshaas dhaqankiina wax ku kaga jira marka all in all gabadhii la soo tarbiyooyay ay wanaagsanayd mirihi ay dhashay iyo waxaa isbarbardhigay gabadhii aan tarbiyada wanaagsan gelin mirihi ay dhashay laba kisaan soo qaadana inay arrintaa miyihin didanta waay mawduucan aniga noloshayd wayla soo qaatay inaan ka harana marna ma rabad haa marna ma rabi waay heeraskii soo maray heerar kala duwaneen waay marka qisada waxay tahay wiil baa isagoo fiican oo maxayd xoogoo dhallinyaraha waxaa la go-aamiyey xidiga islaamka lagu xukumaa in gacan laga goynaay buuxada waay markuu xiray inta aniga gacanta liiga goynin hooyaday carabka laga soo gun waxay noqotay dhacda qariibka haye limaada unadaa aniga hooyaday anoo yaraan ukun waxaan kasoo xadmiyey boodka noo dhexay anagii dalsa ukunti way ii alalaastay wayna igu farax dhigisa maalinkaasaan bilaabudhaa inaan sii wado inaan xadab okay maxay gaarsiisa hooyadaas mirihii ay dharjay in wiilkeedii gacan laga geyn isagana hooyadiis uusan naxariis u haynin saatuugnimadi ku abaabisa saatuugnimaday ku abaabisa okay dhacda thaaniyad waay waxay ahayday isagaa ka sheekeynaayo qofkan dhacdada wuxuu yidhi waxaan ahaa maxay ahayday ciidamadii soomaaliya fubiri waay gaar ahaan n s s marka waxaa dhacduu yidhi inaan waddanba waddan u goosho riski aan galo waddankeegii aan u dhaartay dalka dadka diinta sida dadka kale ugu dhaartaan aan u dhaartay yaan u shaqayn dinuba marka waxaa dhacduu dhaha inay qeybkee guryo dhisteen anna waan dareensanaayu dhahay maanta mushaharka inaan guryo laga dhisin karin waxaan bilaabuu yidhi inaan hantihii dowladda ka dhisto guri guri qurux badanaan dhistigu aadna waa ugu qandhan maalin maalmaha ka bidaa waxaan go-aansadmiri inaan xaaskeyga usheer inay hooyaday casuumaad u samayso aad u fiican okay hooya waa noo imaatooyid ayna noo sheegtumi inay sooma tahay middaan sheekaysanay oo faraxnu dhahay waan sabootiyo waxay igu tiri u yidhi hooyo sidee gurigan iyo maalinta qiyaamaha tacajab hooyadiis marka wuxuu dhaha waan tacajab u dhaha muddo kalaa la joogu dhahooday maalin kale haddana waxay u tiriy waa kayf wiilkaygiyo iyo gurigan maalinta qabriga way i raadeysii dhaha waxaan go-aansada u dhahad guriga inaan ka tanaashilo furiin hooyaday aan farta ka saaray waada furi waxay samayshuu dhahay inay gurigii rijaabto ay dib ugu celiso masaakiintii shalay laga dhacay qoradi iyo agoomti lacagtii kirada maantana wuxuu dhahay aan noolahay soomaaliya waddankayga qabriga labada mitir waxaan ahayn haddaan ka heer kuwerin waan tanaashulu dhaha insha allah hooyadaas marka waxay badbaadisay wiilkeed waxay badbaadisay hantidii bulshada waxay haynt hooyo tarbiyo wanaagsan buusoo koriyay marka haddaan gabdhaheena ka aamusno maanta dhibaatada haysay oo gurigii dhibti ay kala tagaan oo guryihii ay tagaan dhibaato kale ay geeyaan oo markii iyaga wiilashooda ay koraan ay guursadaan dhib kale ay sii gaarsiiyaan oo aniga maanta qof da-dayda joogta inuntu wax xallin lahaa wax burburinaayo taasaan tan marka waa wax cajiiba meeqo hooyo iyo waalid iyo walaal ayaa maalin walba daawanaya walaal wiilkoodii oo hantidii dowladda dhacay hanti qof ka dhacay ku dhalaya ku dhex nool oo ay og yihiin oo mataqaana aan haba yaraatee ka qabanaynin cadaabtuu ku socdo aan ka qabanayn oo weliba kusii farxaay oon dareensanayn
marka waxaad dareemaysaa hooyo la soo tarbiyeeyey, annaga maadaama dhaqan muslim aan leenahay, hooyo la soo tarbiyeeyey inaysan waxba u qaadanayn adduunyo, waxba inaysan u qaadanayn, ama hooyo xaas oho maanta yurub joogta, inta ninkeedu soo baxo Soomaaliya yimaado, hanti uruursado, hantidiiba u geeyo, ilmaheeda siisato, ilmaheeda ay dibad noqonayaan, oo ilmaheedu balaayo loo soo hoynaan, hadday taas ku xisaabtamayso sidanba ma dhacdeen. Marka burburka qoyska, garaan la-aanta, cadaawadda, ismaca waa xaaraanta soo dhex gasha reerka. Aad ay mushkila haada injeed waay ku taxluqdaa. Marka mararka qaar waalidka wanaagsan ee og inuu waxaan xaaraan yihiin, wax la xiriiraa markooda hore xalaal miirad ahaayeen oo ubadkay xalaal ku dhaleen, laakiin markooda hore hadday xaaraan taqasan jireen oo iyaguba ilmaha xaaraan ku dhaleen oo hantida meesha ku timid, ma dareemi karaan Soomaa? Ma dareemi karaan, yacni waxaa la yaab oo nuux walba la yaab ku eh in waddankeenni dhibaato ka dhacayso. Dhiig uu dareeraay, qarxyo ay dhacayaan, agoomun badan laga tagaan, fuqaro ay jirto, masaakiin ay jirto, nimidli daalig, qofka inta maanta soo dhoofay dhiiggaas qulqulaay hanti uu leeyahay uruursanaay, iyo hooyada noo geynaya caruurteeda siisanayso, iyadoo noole caruurteeda weynaysaan, waa ilmo la siiyey xaqaas ma badbaaday, noloshana waxu quruxan manaa. Qixiiba waxaa lagu noolaa duurkaa lagu noolaa iyo jiingadaha yaan ku soo noolay, kama duwanaysa rah kuwaasaaba noo farxad badnaa ay fresh ahayn. Waxa ugu weyn hadda ma dareemi kara wax ka mid taha markana leeyahay gabar diir la guurso iimaan leh, nacam, in ninka guurkiisa ku saleeya arrimahaas diinta la xiriira ee marwo xalaalaho wanaagsan qaba inay sabab u noqon karto inay naarta ka badbaadiso oo wax xaaraan usur u keenin ay ku qaracdo wax allaala wax dhankeeda si ilaahay sii. Nacam, boqol jeer, boqol jeer. Yacni inay bulshadeenni u baahan tahay baraarujin, waay haddii gabadhii la barbaariyo, gabadhan aan maanta aniga u doodaya dhibaataysan, qaarkood isdileen, qaarkood isdildaleen, oo yacni ani buuggeyga qiso walba aan rabo inaan ku qoro, waxay samaynaysaa gabadhaas la barbaariyo inay bulshadii badbaadiso. Waay lagama fikirayo madax cadaalada maxaa u heli weynay, sorry inaan kaa ogdiya, madax cadaalada maxaa u heli weynay kama fikirayno, waay hooyadaana soo tarbiyeysay, hooyadaa soo tarbiyeysay. Marka waxa ugu wacan xaaska inay lafteeda ilaalisay tiraahdo ama xaaraanaha loo keen meelaha ugu dhaariyeen abadan, sababtoo ah ilmahan rabaa inaan badbaadsan sooma, laakiin ilmo saaqid oo iga sii ordaay ana ma korin karaa ilmahaygii anoo iyagoo nool aan nolosha ku weyn kara. Bacadii maanta waxaa dhacday, arbacadii hadda ahay waxa ugu dhacday, gabar yaroo waxay sameeyaan socoday sameeyeen, gabar yaroo isla soconayaan waxay soo wacday, tiri habariir xalisa ohina umu seexday, ohintii ah xalay ku soo jeeda ilaa hadda kusoo jimi, weli sankayga diifa wax imaanaya, dhiga ka imaanaya, yacni mushkila familiga. Marka waxaa erin yii imaam oo ila soo qaday maad maalinkii oo dhan aa sheekaysani, waa iga tagtay awada gurigooda gurigeeda ugoda, wixii taawar saankaaga tagay subixi kale isoo wacday, si wanaagsanna waa u seexday, farxadna indha waa ku jira. Marka aniga dhacdooyinkaana waxay noqdeen kuwa iga nool, gabdhaa walaalo ugu ahay, kuwaan hooyo ugu ahay. Marka mas-uuliyad weynaan qaatay oo intaasoo qof inaad caawiso mar walba kala hadasho nolosho sadohda nacaybka sadohda waa ku badaya gabdhaha Soomaalida. Nacam, meesha hindidana sadohda uu ku badanyahay nacaybka gabadha ay sadohda u tahay, maxaa keeni karata Soomaalida? Gabdhaha Soomaalida maxay sadohda u necbiin? Runtii taas waxaa waaye wacyigelin la-aanta waay. Aniga gabadhayda maanta markii la buursanayo, markaa u sheego inay sadohdaas ay u wareegtan maanta ay igaba sii xaq badan tahay oo hooyadeed ay tahay, gurigaas wuyaguri iyada uu mas-uuliyad ka saaran yahay. Maanta hadday wanaajiso adduunyadeeda ay u wanaagsanaanayso, ducada ubadkeeda ay helayaan aakhir ay u wanaagsanaanish, runtii waxay noqonay nolol wanaagsan. Laakiin markii cadaawad cadaawad lagu bedelo oo maxay ahayday cid reerkii ay u tagtay, marka laga reebaa erimi waa kuwa ku qoray buugay, marka laga reebaa in maalinta guurka oo xididku isbaranayo oo nolosha ay qurux badan tahay, gabadhii markay gurigii tagto sodowdii colaadinay ku bilaabin.
قوادي مركا علك إذا نلقاط قاديسة قاركو إذا مركا وشو دعوتنا حلن في عم مدام مشكلة جرت أيتها أو قويس كي اللي بتبادي أيتها وقواد أن حيدت كي اللي بتبادي أيتها وقواد إلا شرف أيكو شرفانتها ما بسمينا قولي يا دار محيك لكو لانتا محيك تيري محي أهيدي محي أهيدي واي مركا وركينا بضب لقن كينا وركينا لقن كينا وحيها إنا وحلن dadka aniga maanta daadeeda ah waa inay u istaagaan inay xaliyaan buriir inaan burburinno waxba kama qaadi karo faa'iido aduuna ma koyneyn mid aqran la tibilay dwaal marka odaga sadoka ah gabadhu sadoku u yahay manacba dadku jecel yahay way sadoxda gabadh isku nacbiye wallahi bilahi marka aniga mowduucaas aan gooni uga hartay maadaama gabdhaha aan in heerarkooda kala duwan aan ka soo hadlay wiilasha waxaan rabay markay guursanayaan ka wiilasha markay guursanayaan waa inay aad uga fikiraan waxay la kulmaan iyagana dhibaato ay la kulmaan waxay kala kulmaan familkooda kala kulmaan gabadhana familkay ku soo kortay dhibka kala kulmaan wiilkana maalinka uu guursado dhib la kulmaa sababtoo ah xaaskiisii hooyadiis la dajiyey mas-uuliyaddii muusan qaadin inuu labadii isfahamsiiyo maanta dhan waxaad dacwo u socota maanta hooyadii waxay leedahay gabadhan saanay samaysay gabadhii waxay leedahay hooyadan saanay ugu samaysay wiilasha marka waxay la kulmaan maskaxiyan dhibaatay la fuma taasi iyadana waxay rabaa in baxti camiiqa lagu sameeyo wiilkan in la baro gurigii laguma soo barin walaashiisa loo soo addoomiyey ma hayso kuushad ood mas-uulaa tahay gabadhana guursanaysid mas-uulaa ka tahay reerkay ka timiday xitaa dhibaato hadday timaada waa reer qoysasa ku kala go-ay iyo qabiilo intaasoo dhan lagama fikir markay dhacdo oo dhibaatada kalena ay timaado labadii qoys aysan salaami yaa waa beriya burburka qoys waa lagu badan yahay dal iyo dibadba aad oo haddii soomaalida laga hadlo ma la dhihi kara maanta dad soomaalida way ka badbaadeen musiibadan dunida ka socotay burburka qoysaska iyo wax lamidka ah marka dad guryihii ka burbureen nacam sidee bulshada kale ula noolaan kara ula noolaan horta waa murugo weyn waa murugo weyn maalintaas aan tegay indiya oo reerkaas anigoo ka fikiraaya oo buuqooda ka fikiraaya aan tegay maalin maalmaha ka mida baran waxaa iska istaagay balakoonka banaankaa tiirsanaan marka ilmo aabo wado aad faqri u ah xitaa waxaa ka mid ahaay waardiyaha guri hal qol oo qaybta u sareysa ku haya lix caruurtadoo caruur laakiin hooyadana ilmaha way ka fikirtaa aabbahana ilmaha wuu ka fikiraa bajaajar wata wuu ku doonaa iskuulku geeya markuu bareega ka keena wuxuu ku gadaaya adaa yaabaysa se u faraxsan hooyada say guriga ugu soo dhaweynayso intaba annaga wiilkiina lama soo tarbiyaynin gabadhiina lama soo tarbiyaynin marka iyagana ilmihii uma muuqdaan labadoodii isku muuqdaan labadoodii isku muuqda marka dhibtii labadooda ka socoto yay ilmihii kusii xaliyaan kusii buuqiyaan marka dal iyo dibadna saameynay ku leedahay qoysaska waxaad aan awlaad kastood aragto waa hooyada hooyadii kasoo kacay waa dareemi kartaa hooyadu markay aqoon leedahayna waa qofta wax barin lahaydoo ilmaha barbaarin lahaydo wax badanoo mas-uuliyada markaysan hooyadu aqoon lahayd hooyadu aqoontan waxaa dhihi waa ummad dhan oo wax la baray weyn markaad u fiirsato marka problemkeena inkastoo weli si fiican looga doodin si fiicanna loo wada hadlin maxaa kalifi karaa in soomaalidu dhaqan ahaan aynaan si toos u wada hadlin oo aan qofka dhibaatadiisa us qofkan u sheegan karin wallaahi kolley waa wax dhib aad u jirta waaye yacni wiilkii markuu mas-uuliyad qaado uu gabadhiisi qurux badan usoo guursado uu guriga keeno maalinkaasay mas-uuliyadda u bilowdataa maalinkaas dadka hindidoo kale markay isguursadaan oo kan yacni dad oo laisku soo doorayo gabadhii nin loo raadsiyo calan cumuum markii guriga la isugu yimaado waxay noqdaan qoys isjecel waxay ka fikiraan noloshii qoyskooda caruurtooda iyaga cilaaqadooda wanaagsaneed ku nuhaada laakiin wiilka soomaaliga ah kama fikiro taas madaxii qoyska isaga ah gabadhii wuxuu tusaayaa liidid bahdil marka hooyo buuqsan iyadan ilmo fiican ma korin karto mararka qaar waxaa dhici kartaa dad badan aan la sheekaysteen waxaa ka mid a inay sheegaan
weelkii gabadha markay is guursanayaan ay markiiba is caashaqaan ay iska guursadaan oo mataqaana saas nolol ku bilaabaan. Laakiin aan taariikhda iyo backgroundka dadkana war la iska hayn, qof walba suu soo koray. waxaa laga yaabaa gabar dhibaato kusoo kortay oo dareenkeeda iyo nolosheeda dhibaato iyo tacaddi iyo xumaan iyo guri kusoo aragtay, laga yaabaa agoonnimo kusoo kortay, hooyola-aan soo kortay. wiilkan isguursanayaan inuusan ka warqabin taariikhdaas gabadhaas la xiriirta nolosheeda. markay isguursadaan maanta dhan dhibaato lagu jiro. laga yaabaa sabab inay u noqon karto aqoon la-aanta la isku leeyahay oo ah marka horeba inaan la ogeyn qofka inuu yahay bukaan. نعم كوبا هاني مر والبا لو هذا حالة دي سو مرت درت نعم كل لو احترام لو احترام دي وانا قن كرتا سبب وينين وانا قن كرتا واي قبل دن مر كان قرد عن عشوب اي تيمي ده وحي شو جيس نول العشوب نحريس اي شو جيس حنان اي شو جيس وابا كم مقاي هاي بقى سجل تمي مسؤولية ده وحي بقو قاب صدي انتو صار شقايا والعقد كانوا بالكود واسيه waa haa iyo kuud educator aad ma hay iga sheekaysay gabad faashka ku barato waxay tiri waayo wiil arday ay maaday wuxuu ku fakaraa inuu shaqo raadsado asagoo arday waayo wuxuu ka soo tagay haaskiis waay waan arday waa arday haaskii uu kansaray waa lagu soo dhaweeyay ardaydii ay ku shafeen waxay isugu sameeyeen wuxuu bilaabay inuu taksi ku shaqeysto asagoo arday laakiin annaga Soomaali uu kaga tagay digabadi wadan qurbuugu uu ka helay waxbarasho ama shaqo ma la ku fikiraayo in family-gaas asaga mashquul ka saaran yahay bishii uu lacagta soo tuuraa he don't care anything nolol nasaas ma noqonish ilaaqadi tan tarbiyo waxa u baahanahay waqti dheer culimada ka qayb qaadato aqoonyahanka ka qayb qaato guri walba la daraasay guryaha la soo dhish gabdhaha la soo dhis wiilashana soo dhis marka ka hadlayna arrintan aan ku leeyahay qofkan taariikhdiisa bukaan inuu yahay madaxdii wadaadadii shacabkii cid walba waxaa la xiriirtaa taariikh madow madow oo saameyn ku leh si u dhaqmaayo dadkaasna ma helaan dhaqaatiir iyo dad la taliya iyo psychologically dad caafimaad ahaan maskaxdooda mataqaanaa dib u dhamiba oo nolosha kusoo celiya haddii marka bulshadii ay bukaan tahay oo qof walba uu taariikh madow uu yaqaano soo maray warin ay saameyn ku leedahay habdhaqankiisa dadkii fayoobaa laga yaaba inay fayoo yihiin aad u aragtid uu fayoo yahay qofkii laakiin naftiisu mararka qaar dhibaatooyin kala geysanayo bulsho noocaasoo burbursan oo sidaas ah maxaa laga qaban karaa weynaa laga qaban karaa aniga shaqsiyan waxaa dhacday aniga madiinaan kusoo kornay madiina waxay iskaed meel baadiye ah يوم من ما وحا مركان راري يشي وحادي إكياني حافظ أبو عميرانو مقالي وصل حمر مركا وحاركي قبر يرو دأديد عن طوانسانو بقياس قبر دأب مالحا سيد إيشاب ويليد نوات إمت كويس إهلي لنوش أدن أوبي بار إيادن من نحن سوابتو أن حريز بمانست الباب كا أفري قريد حلقة يدون تشوق نجرت وحيرب تعود جرت وحيرب تهول بقادن جرت وحيج علات بنوري ما قو عيارايا كل هذا أنا قل لكن إيادا إقل أبوينيت إنا إنا حريز درانت وأقوبة يستطو نركو وبدلو رحمة إيهش أوكي وحي نقطة إن لي إرادة قبر تادي المن الدقاليش ودن هذا إن الدقاليش أنا اللي هي واي أو تخاص إنت فيرس صار نقطة إذن بساس أوكال هذا نوحان برتك بويس hooyadii aabihii dagaalka dhaxsan wiilka curadka aabihii guriga ka buriyey qoys xaafad dhanka ta kooran hooyada qof iska buuqay ay tahay adigu si waxaa u bartay hooyadii deerisnimo xitaa markii dambe ay tiri gobolaan iskala imaanay walaaltinimo adumuuji waxaan sameeyey laba gabdhooda guriga ku xayirnaa oo 10 jir iyo 7 jir marka iyada caanay gadaa marka waxay marka caanaha doonaneysay gabdhaha aniga ii keen soo walaal kuu ii aniga adiga soo kida ma kuu ii gabdhaha ii keen jirta gabdhaha dadan kuwa masaakiin sababta bulshada naata koort maxaa masaakiin isaga dhigaysay cuno qadadiin ubaysta seexda waxay bilowday inay iyadii soo gagaraacdo itiraahiyo gabdhihii soo day casarkii wixii ka dambeey way baxaan awadii markii guriga wax la'aan ka jirto waa lagii soo gagaraaca hooyo wuxuu ku tiraa badal u taga yacni waxaa noqon dad isku xira maamadaas markii la dulbiyo
دقات كده مدم وأنا إيش أقرع وحديدة كالة وإمو وأنا قبل قبين وشاي هذا شكو حينة أنا ما إيش أنا إمبوري شان فطرت وأمتقى أنا أمول ما صاب حد أمول ما إنت على إيجا قيمة بضن ويجو جسا دقالك يعني وحير أباين بوشد وحيات ابن ما تقول خصلة كوري أرحن لانتا أرحن لانتا كنت لي أيضا رح أرحن لانتا ويلا شيء ذي كوري قات أنا جمرك إيمار إمامنا وإمام موسى قر إمام فيريا أنا من سلام وانك عبسن لكن وإمام موسى واي مرك الدرس كإيه إمامنا فيلي وإن كارن تحي إن والبابور جالس هو جلسة ما هي ذي قف حساب تمام متيد لا ما حد واحد هدنا لا حد دبت وسيلة والله يجانا كبرنا كبرنا إيش أنا جانا عقوبة نقصان قنيش المهد مرك قرية قاتن المهد أب مهد قرية قاتن بون كبرية مرك هي ذا واحد نبي أكو منح وطير تبرد ورفات سمتع شو بيحب برقديش دور على الأرض عانو كدون تاع حدا لو قر جارد محن قنا مرك إن ير ودرس كابو بهاي ها أو تلاء ير أو تلاء عند قبل ناس إيتي مدي ما نتاس إيه وحيت الحلو دون وشو جد وأوينا حتى سنك ديفو كين وعيلة ما ذكت إيه يعني إن يروا تلانسي قضادي أنكرين أمبا وحي القدسر خلاص إيديان إهتمام كسر وقتي يولين إيدانسي وأولب إلقرية ويدكت ويدكت قلب كي تقتران تدني دفتر كوبيرين إستجيسي أوباهان تاكلي وإجر هاي الفرحة دي أنك أغدت يسو حيك على إسوا فرحة دي أن قلب كي كأغدت يهبيك وقت ورداي ساك وقشو طوس قلب تنين سعط خلصا ميا أوباهان إن يرين مركب برشادي وحي نوغب باهان تاي داد كاني وح برتمات ويبدين ماجستير علاقات دكتور علاقات باج ولا جودت. مركن يقول بدرس كيس يحافظ ديسة كلية هدوسة في كري. وين أنا جارة؟ مركن درس وعول قرابني وعول ولالي وعول. ولالي وعول. وعصرنا وحكينا يا طريق ذني. أتي أت أنا نسحلم وحالي الآن الدات مسكين تود علاقة. واي. من لو ذي لا أنا مسي ود عادي بس أنا عز دابا قابلنا سيبن شذين أو بتبادي أنا رأي كروح بضن أو غيري كان. بعد يا هذا وما سنت أودن بين محط عشاء تنسلا ده إلا وعي جرين تاني رضو دي دورتو إلا بلوشنا من لوشنا وحكا بدش والله عني دون حياتي إلا قبل كالقلاي مادام أيران تيدي كوة بريستي دعذوهين بدن عن الله سوقل محيطة واحد جرتي قبر اسبتال كدو قدتن أوه محيئة هنجدي إشيك قبر داس فاضو ما لدي أحد أنا وحنا أرضيد مركز جامعة بنابش وحاوان ولي أهد قبضان وحدير قبضان هو يذ ويدكت ويكتبت ويكقوم ما هو يذ الأشياء أوكي هو يكلا قاضتي هو يذ كلا مركي قاضتي عذر تنبار الله يسافر عيده أنا ما كسر عافية ماني مركو حس ما يصير دبي الدبركي من بدا إلى نا دبركي دبي وغرديجس معني كي مركي قاضي ذي ويكون حجته دبركي هو داو عينه أنا هبا صوصيست قبض بنان كان جي وعقولي بركان كده خي بركب قدر الداقة مالين هذان كم قناد مالين تكل إن سوء هذان قاس وقت جينا عندنا وعقول نقد حريم أرضي أنا ته أرضي أنا برك صاحب الدنيا وش روح المال تسأل أهلا يو أنت عادي وعقولي نسيت أنا عند رك كده خايو سليد لون مريو عن طلسي أو بهانت واسمك هاي وحي هاي ذي سدتن يسدتي سمين نبض واي مرك وحي قلت لصاحبه داي اوكي وافو الراعه يذا ديني انا مرك في افهم سنويده ويني جرتي الله في عون عبده ما دام عبده في عون اخيه يذا كبر حدسكس مرك وحي شو راعي جنة وقود ايمان جنة فاضمه انا مسؤولية دوينا قادي جرينا درق الدقوق يذا يذا نمحيد انتظر السيسو مرك وحانا عبت الشورة دي عيت القبر دا وقفر جر وحايدين سينا مركا إماتا ويلجر أكو الريحنان وحانا سمياي تلبق قسعة وشوية العان بور قسعة نسكوين لكن والغ الشبتا يرتر مركا بصورد وقلياني مياه سليانو وزوائد مركا ستالك شغيسا ستالك شغيسا مركا حيتر مركا إماتا قبردان وقبيسان قرحضان ديغينا وكريمينينا وإذين إمانا يا بانكاس ويلجف كاس إيدا صودون ويلجف تاكس ودونون جرنان بناك مرك ديارنا وينو إيماني سين مرك قبضي وحنا نقوم بسد قفور مرك واس بتال بنات واس بتال بنات واي مرك قار أنا لو إيه هنجر جر ما موي كشبتن قبضا بار الله سيقبتان إيد ذا يا مرك شقين جرت وانا كود دعويني إن إيد ذا إسقطك
عذر كاسر قطن أنا جو إجو أتكلم عن كتر مركب فاضل موضوع نلقى أي جيف تهدان بنالك فاتيما كسره ورب الكعبة دور هاو إيدي جست لا إله إلا الله مركب السلام حتى وحي دي جنا إلا خاج جست قبرنا إيه دم ما تشين أفكار ما دم أنا قلنا كي يقف لقى تجا نون يا أبو مدب وحبي هو تحيبه وح أو هاد نيجا عجبنا شكو والتي دو سقطت غير مركب وها هو يدوستا كتكتي هو يدوي كتو ما تعبنا عن قبل أطمن لهيك مايا أنتي قادتينا أذكر كان مركب وأركت إذا أنت دب كقول الداش مركب بوكسون ويسن ماشي فقاتك وقولت لا لا نبغى واي مركب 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 صو هذا شو ترى فاضمو والله فاضمو مركب ده أي كده هذا سريشة الحنين ويقص ليس أنا مركب حسمينا وحي ربط هذا حات فاضم سوا سوا حبارم مركب مر ليس والله جمعنا يا الله مركب لقى بدنا وحي ربط شقين أنا كشقيني نص ساعة حال ساعة تين وبفلان وكسي عارضين مركب الله أكبر فاضم حفظ بس فاضم واسقير تويت أنا وين حد الله سقير هيد كواي حليم هذا وما حسنتها مركب إن شاء الله وخرجينا إلى كوكوريو dadka badan ee ilaahay qalbigooda furay ay meero furintaada gaarsiiyo ugu tala galay inay wax ka qaataan aad iyo aad u maasan tahay waxa dardaarno isleedahay kuwa dardaaran bulshada aan kula dardaarmaya bulshada in maadaan aad wax barateen ha ahaanina dhaqankiin wii sii jiito dameer malab ku raran aha dameer malab ku raran min zero to zero yaa inaad taabnaan haddii gabar yar oo asmaan dhahay ka hadashay dacdadii iyo dhibaatadii gaartay ka hadashay إن وحي أهيدا قاتشو إشان واي قواتاس إنت يروب تقتاي دباتاد غالم غاسي لكن دبتا وحي كو غارتي ودن كي أي كدالاتي داد كي أي كدامات مركي هنا سرريغا نو عن إشان دبتاس قواتي دحذين كوشو غارتي يلو أي تهي يا وحان بلون هنا الخير دامن هون تادنية بان تادنية أنا قو حان تقوم منان دواهر سرائر تنا إلهي مبأو ويوش كجود مركي إنا عن مالي والبزيرو ويجري حتى قواني هذا الشان على الوشو الدوفيني حقيق ذا أغدى دادم هوس أغدى دادم وإلهي كبقن وإلهي أتوبت كان والدين تن إلهي أتوبت كان عرور تن وريهن أي فرحات أغو نولا ذا هدو ميرا لباتن سنة صدو سنة كدب ميرا وحبروني سنة عمبد لو تن نتيجة ذا إلما عنا كوري وحالي هلا لباتن سنة صدو سنة كدب أركي سعون بقاري نتيجة ذا أبوشو فيرس مركا تاسبادا وما سنتاك أريد أن أحرق أن أدو خاوي دي فلس وحجر مركز أو لغاها الله رماتو مركز نعم تطبق عح ومضاها أدون كان مركي تدخل أنه قول لطافتو أي عودان وصو جيستارو مركب ويكبر عروان نعم لكن واحد مضاينو مركي دو مركز كعودان كفسي كعودان لباتبا إنا لدغي سمع إيجي دن بلو سفاعة نعم نعم حاو سببا runti taas waxa u soo waadhin kara aniga in dadu isbadduu horta ka dhacday 1975 dunida waxay bilowday in la yiraahdo gabad gabadha hal xoreeyay in ka lagu xoreeyay arurtana hooyadood ha lagu xoreeyay oo ila hadda maanta ay ku nool yihiin wadamada gaalada oo cunugii goon oo nool yahay hooyadii goon oo nooshahay aabihii goon oo nool yahay xiriirku kala go'an yahay taas oo anaga dib noo saameysay oo wadankeena ka dhacday 1975 oo ay ka hadashay Marin Haaji Cilmi waa xarka qoyska xarka qoyska waa marka tii aniga markaa research sameeyay oo aniga mowduucan markii aan soo gaaray heer aan iraado markaa waan ka hadlayaa 2016 kii ay soo gaarsay oo qasabtay inaan qorfiin marka dad badan aan la tashtay oo intay waxa kamid ahaay ardaydaydi jaamacadda الله أن حريسته وحكمت أها هراب شتراب أو إبو بيري لبر دعو أسد فاسوه هاي يا مهما أوه بدن وعير شوني قبر شوني خير كي كجب حلاي كلين إسم بالله وفر وايد كوني رونا ذي الغوا وكبر خير كي كجب حلاب هاي أوكي وفكرة فكرة ده وضيع سوالف خباو نعم حكروا كم إذا قرا وين الله كل ماي وفير هو نور علي يقول لك بعدها إما تيجي ستاك لكن ما كهنيك marka taas aniga markaa waxa ugu qasabtay waay looga aamusa arin gaarsiisan in ilmo u dhintaan in ilmo isku daldalaan in ilmo naftoodu waayo in waa bulshadii lagu wacyi gariyo waay aan looga hadlin karin taas aniga markaa sweetie marka diba u baar oo waliba dadka aan ka hadli karin in dheer garadkii ay aqoonyahankii ay markaa diba u baar
dacdadii ka bilaabatay dilkii wadaadada yaa sababtay. Laakiin aniga jaanibka ugu hadlay waa islaan, waa yacni dhaqankeena islaamka aan ku soo noqono. Sababtoo ilaahay wuxuu leeyahay وإذا الموهودة سُئلت بأي ذنب قتلت محاكو دين لقبتان محاكو عنا لقبتان عبوريان أم البرات يعني تيان إسلام قاعد الله هذا تيان وعي أدونك كدعا شغاك ملي تيان رقي دمرك ويسمي شغاك ملي قاند ضد دمرك شغاك ملي سوطة حرية كوي ينولر كوي يقرب كوينا إلهي سيد الإسلام سوما هذا المسلم نمشي يقرين أمركا أي قبنا قطح qofka ugu mudan ee ku dayrayna waa subaneen Cali sallallahu alayhi wasallam naam sidoo kale dhaqmay caruurta iyo dumarka maan u dhaqan aad sidii aad u wanaagsan waa tusaalooyinka aan jecelahay inaan soo bandhigo waa nabiga Cali sallallahu alayhi wasallam Fatima gabadhiisa markay u rimaanayso asagoo bixinigi geeridiisa ku jiro uu soo hinqaday oo jecelahay inuu soo dhawo meesha aftiisa keen uu soo hinqaday jiifku ku noqdo oo awoodi waay suu ixtiraama suu xushmeyna marka nabiga kaleey salaatu wasalaam uu sheegay in uu aanahay waqaan dhimanayna way wees uu sheegay biiradna qofkii ugu sheegayta way farxaday Zainab ninkeedii oo gaaray magan gims markaas inta soo baxday ay waxay tiri inigi salaada subaxay tiri aniga waxaan nabad geliya Aasin markaas uu nabiga fiiray Zainab ay cidii aad nabad gelis anagana waa nabad gelin litta shareef wallee karam anaga aabadan karamad uga ogid marka ina u noqono diinteen oo dhab ka sheegno sababtoo maanta wacyigeen uu sareeyay wacyigeen aad u sareeyay diinta marka xitaa nabiga inta uu tagu wuxuu yiri Zainab ay ogow soo saar ninkan gaarka ma dhinno Zainab ay ogow xirid idin kama dhaxayn karo laakiin waa aabaha caruur wanaaj kayf Zainab markii nabiga laga soo dhowtay Cali sallallahu alayhi wasallam isagoo qaayid ummah isagoo ku nishay rasuul ah yusad nihin ana khasbi karo gabadhayn ana ku siin karo la Zainab u tagi Zainab waxa ay ka weydiistay in abtiga Aasi wani ma fogaayay gabadhaada weyn yaan ka raba ma ku bixin kara Zainab way toolacdays Zainab bas hor dool aadays laakiin anaga markii gabdheena la soo doonto aniga saaxiibada shan sano nin ku meersan iyadoo diidayso shan sano bil qasab ma laga furaad aqdiina laga furo shan sano waqtigeeda looga dhigi marrabi waa tarabta waa qasab yaa si awoodas marka qowlay biyo beerqaba biyo kuma cabtaan kuma cabto after 5 years markii laga qoostay baa laga furo qasab ayaa loogu daray iyo la dadan marka iyadana way dhimaan iyagana waa istibaar iyadana waa istiin raati aad adii maan maqdoodii inta islaam ka wali gaane la fikriya wan aatir naati aad oo maasan tahay xabiima aadam cabdi allaale oo ku magacdeer filis ayay ahayd oo barnaamijka martin ugu ahayd daawad yar oo ku maasan tahay barnaamijka daawashadiisa inta marka la kulmi doono waxaan leenahay nabad kala intaas ayuu ku agay guud ahaan barnaamijka ka dubnay waan idinka mahadcelinayna waqtigeena kaariga assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh فلس آدي على وما سمتاي وقت قاري أبس السبب إنا كنا إليكوا عبر مريو سياد مرو البوه شو برنامج جدا كبع حنو راتو ولا ما يستر أنو حضو باهم تهاي إنا تحكومتو عما سبسكرايبر كنو قلتو برطة يوتيوب كا عديق أو مركب هلي دونا برنامج كا مركي عن سوق لنو قادكو ما سمتاي كو حرناشا حنو راتو تاقير دي نوحوين بينو تهاي مع السلامة